Salaamu Allahi alaykum da kusurwaada wararki ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka oo hadahan oo kale aad inooga barateen qodobada aan idin hayo oo aad daawan doontaan hadii uu Rabbi raali ka noqdo waxa kamida mucaaradka oo ka walwalsan in dawladda federaalka iyo dawlad goboleedyada qaar ay afduubtaan kuraasta baarlamaanka ee dhowaan la dooranayo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo ka baxay ballan ay la galeen ra'iisul wasaare hore ee Soomaaliya Xasan Cali Qeyre Cali Qaliif Galeer oo ku eedeeyay farmaajo iyo Muuse Biix inay hor kacayaan ama ay hortagayaan in maamul goboleed loo dhiso gobollada Sool iyo Sanaag qodobadaas iyo kuwa kale ayaan daawadayaal idiin hayaa 10 daqiiqo ee nagu soo aadan hadii uu Rabbi raali ka noqdo aan ku bilaabo sida wararka hordhaceen aad ku daawateenba xubnaha mucaaradka ee ku kacsan dawladda federaalka Soomaaliya ayaa walwal ka qaba in xukuumadda Soomaaliya ee iminka jirta iyo maamul goboleedyada qaar ee taabacsan dawladda ay afduubtaan kuraasta baarlamaanka ee dhowaan doorashadiisa ay ka bilaabmi doonto gobollada dalka garabyada ugu tuunka weyn mucaaradka Soomaaliya sida madasha isbahaysiga xisbiyada qaran xisbiga wadajir iyo dhammaan xisbiyada kale ee mucaaradka ay ka soo horjeeda dawladda ayaa qabaatuhun ah in Villa Soomaaliya ay diyaarisay qorsho ay ku afduubanayso kuraasta baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya ee dhowaan la dooranayo ee ka dhacaysa dawlad goboleedyada dalka iyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxay si gaar ah xubno ka tirsan madasha xisbiyada qaran ay sheegeen in madaxtooyadu ay doonayso in ay awood iyo dhaqaalo ay ku bixiso sidii ay ku keeni lahayd xubno xildhibaano ah oo taabacsan madaxtooyada si ay u doortaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo dib ugu soo laabto xukunka waxa kale oo xubnahan ka tirsan isbahaysiyada mucaaradka Soomaaliya ee la hadlay shanta TV ay ino sheegeen in maamul goboleedyada qaar ay u janjeera dhanka dawladda federaalka sida Koonfur Galbeed Hirshabelle iyo Galmudug ay iyaguna doonayaan inay madaxtooyada ka caawiyaan sidii ay ku heli lahayd aqlabiyadda kuraasta baarlamaanka labada gole ee Soomaaliya waxay xubnahani sheegeen in madaxweynayaasha saddexdaas dowlad goboleed ee u janjeera dhanka Villa Soomaaliya ay ka ballan qaadeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inay xoojin doonaan xubnaha uu isagana sii diyaarsaday si ay uga soo muuqdaan kuraasta baarlamaanka 2020 iyo 2021ka hase yeeshee waxa ay sheegeen in qorshahan uu dhabarjab ku yahay doorasho xor iyo xalaal ah oo ka dhacda Soomaaliya oo aysan yeeli doonin hadii taasi ay dhacdo in ay doorashada ka qayb galaan mucaaradka oo doonayo inay guul weyn ka gaaraan doorashada dalka 2020-2021ka ayaa dareensan in hemmi kasta oo ay leeyihiin uu hor istaagi karo damaca madaxweyne Farmaajo ee dib u soo laabashada kursiga Villa Soomaaliya ee doorashadiisa ay dhacayso horaanta sanadka dambe waxaa kale oo ay dareensan yihiin in madaxweynuhu uu diyaarsaday dhaqaale aad u fara badan oo lagu bixin doono kuraasta baarlamaanka oo halkii kursiba lagu bixin doono lacag ku dhow 2 milyan oo doolarka Mareykanka hogaamiyaasha mucaaradka ayaa sidoo kale darawayn ka qaaday musharaxnimada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaana ay iminka doonayaan in ay awooddooda saaraan sidii ay kaga hortegi lahaayeen madaxweyne Farmaajo inuu kursiga ku soo laabto hase yeeshee iyada oo laga tusaale qaadanayo doorashooyinkii dalka ka dhacay 2016-kii ee kuraasta baarlamaanka ayay dareensan yihiin dhinacyada mucaaradku in madaxtooyadu ay afduuban doonto inta badan kuraasta labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ergada dooranaysa xubnaha baarlamaanka oo sanadkan la kordhiyey lana gaarsiiyey 101 halkii xildhibaanba ay soo dooranayaan ayaa la aaminsan yahay in aanay meesha ka bixi doonin in dhaqaale loo qaybiyo ergadaasi si ay u doortaan shakhsiyaad la diyaariyey oo xildhibaano ah kuwaas oo marka dambe soo dooran doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa sida ay aaminsan yihiin xubnaha mucaaradka waxay doonayaan mucaaradka in laga hortago musuqmaasuq ka dhaca doorashada dalka ee 2020 ilaa 2021ka weli waxaad naga daawanaysaan shanta TV daawadayaal madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa ka baxay ballan ay la galeen ra'iisul wasaare hore ee dalka Xasan Cali Qeyre oo iminka ah musharax madaxweyne doorashada dalka dhacayso
qayra ayaa ka hor xilka qaadistiisii intii uu socday shirkii dhuusamareyb laba waxa uu kala hadlay madaxda dowlad goboleedyada dhammaantooda sidii ay ugu garab isiin lahaayeen ku guulaysashada kursiga madaxweynenimada soomaaliya isagoo dareensanaa wakhtigaasi in uu xafiiskiisa sii joogi doonin oo uu socdo maadaama xilligaasi ay socdeen ololo xooggan oo xilka looga tuurayo maadaama aysan suurtagal ahayn in isaga iyo madaxweyne farmaajo ay mar qura isku soo sharaxaan villa soomaaliya waxaa xasan cali qeyre kulan gaar ah oo kula qaatay magaalada dhuusamareeb xilligaasi madaxweyneyaasha puntland iyo jubbaland saciid cabdulaahi deni iyo axmed madoobe uu kala hadlay sidii xubnaha baarlamaanka ee ka imaanaya labada dowlad goboleed ee jubbaland iyo puntland isaga loogu sharfi lahaa islamarkaana ay u noqon lahaayeen kuwo dhinaciisa u janjeera si ay ugu sahlanaato ku guulaysashada kursiga madaxweynaha soomaaliya hase yeeshee wixii ka dambeeyey heshiiskii muqdisho ku dhex maray madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo qorsho ka yimid dhinaca imaaraadka oo loo soo bandhigay madaxweyne deni oo ah inuu isagana u tartamo kursiga madaxweynaha ee jamhuuriyadda federaalk soomaaliya si loo kala dhantaalo codadka xubnaha baarlamaanka ee ka imaanaya deegaanada puntland iyo jubbaland ayaa buriyey ballantii hore oo ay wada galeen ama ay la galeenba xasan cali qeyre qeyre ayaa iminka dareensan in musharaxnimada deni ay dhibaato gaar ah ku tahay maadaama uu deni isna doonayo in uu helo xubno baarlamaan oo codka ku taageero musharaxnimada deni oo ah qorsho ka yimid imaaraadka carabta si looga shaqeeyo guuldarada madaxweyne farmaajo ee doorashada soo aadan ayaa laga gol leeyahay in lagu kala jebiyo codadka xildhibaanada labada gole ee laga soo dooranayo puntland iyo jubbaland sidaasii darteed ayaa adkaan doontaa in xasan cali qeyre uu helo codadka xildhibaanada ka imaanayo puntland iyo jubbaland waxaana iminka muuqata in heshiiskii dhex maray qeyre iyo madaxweynayaasha labada dowlad goboleed ee puntland iyo jubbaland uu noqon doono waxba kama jiraan iyada oo qeyre uu u baahnaan doono in uu awooddiisa isugu geeyo sidii uu ku soo saaran lahaa qaar ka mid a xubnaha labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya ee deegaan doorashadoodu ay tahay jubbaland iyo puntland qeyre waxa uu muqdisho ka waday bilihii ugu dambeeyey abaabul xooggan oo uu kaga gadayo dhammaan dhinacyada ku lugta leh siyaasadda soomaaliya ololihiisa musharaxnimo ee ilaa waxa uu haystaa garab dhaqaale oo ay siinayaan ganacsato ka mid a xukuumaddiisa oo uu ku jiro wasiirkii amniga ee soomaaliya maxamed abuukar islow ducaale oo hadda ah sii hayaha islamarkaasina ah nin ku horreeyo dhinaca dhaqaalaha waxaana sidoo kale ololaha musharaxnimada xasan cali qeyre taageeraya ganacsato u badan beesha uu ka soo jeedo marka la eego dowladaha caalamiga ah ee qeyre ka caawinayo doorashada waxa ay u badan yihiin kuwa reer yurub khaasatan waddanka norway oo uu dhalashadiisa haysto dhaqaale ahaan ayaa la sheegay in qeyre uu isku filan yahay balse dhinaca awoodda iyo saaxiibtinimada siyaasadda lagaga guulaysan karo maadaama uusan haysan awood ciidan oo uu wax ku muquunin karo iyo mid siyaasadeed oo dhammaystiran madaxweynaha jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe ayaa la sheegay in uu taageeri doono saciid deni haddii uu isku soo sharaxo weeyaane doorashada dalka gaar ahaan xilka madaxweyne taasi oo la filayo inay dhacdo horaanta sannadka soo socda saaxiibtinimada gaarka ah ee deni iyo axmed madoobe ayaa sahli kartaa in ay isku dhan uga soo wada jeestaan doorashada maamul goboleedyada dalka ayaa ku kala qaybsan doorashada soo socoto waxaana isku dhinaca saddex ka mida maamul goboleedyada iyo madaxtooyada oo kala ah galmudug hirshabeelle iyo koonfur galbeed halka maamul goboleedyada jubbaland iyo puntland oo dowladda mucaarad ku ah ay taageerayaan qorshaha xukuumadda dubai ee ah in isbeddel siyaasadeed uu ka dhaco soomaaliya taasoo micnaheedu tahay in meesha laga saaro madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya ee iminka talada haya maxamed cabdilaahi farmaajo imaaraadka carabta ayaa ugu yaraan la sheegay in shan musharax oo u tartamaya xilka madaxweynaha soomaaliya uu ka taageeraya dhanka dhaqaalaha si midkood un uu doorashada ugu guulaysto waxaana dhammaan qorshahaasi laga gol leeyahay in lagu cadaadiyo musharaxnimada madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya oo ah mid walwal weyn ku haysa dowladda isutaga imaaraadka carabta oo uu khilaaf xooggan kala dhexeeyo
مدحيني هراء إمام الكقة توما مرنا صانق ذي رئيس الوزراء جمهورية الصومالية علي قليف قليرة ورباهين تلاه اللي يا كجوابي هذا الكسويري مدحيناها جمهورية فضل الصومالية محمد عبد الله فرماجو كديمركي ومدحينه إسكديدي إنه كجواب السؤال لقوي دي قبل هذا الصالي سناك ويكون رنسيهين بنتلان إيه سوماليلان علي قليف قليرة يا شيقي إن جواب لا أنت مدحينا فرماجو كدب قبل هذا الصالي سناك يا عين أي سن وحبو أولين مقالدة مقدشة عاصمة الصومالية وحاوصيدو كلاين تاسي قدر إن مدحيناها جمهورية فضل على الصومالية وكفي لي إن او مامول قبلات قاره أدسي دونو قبل داسي بلسي أي لما فيلان كنقطي هذا الكا وكبحي سؤاشي لقوي ديي قبل داسي او اه إنو سن كجوابي كرين حالة دا صولي سناك صولي سناك يا عين وحاو الشيغي إن أي سن إمنك وحا كدن بي وحقون دا اه كل هين مقالدة مقدشو يا عاصمة الصومالية ما دام مدحينا فرماجو وسعد أدي ذين وضدك قبل هذا سي أوربانيال وها الصومالي لأن يبنتلان وكهذا حالة عكرن أو يكسوجينهين إحنا وشجي علي قليف قلير إن دولة فضر على كأجهد بدن كبح سيد اسمها مامل قبل هذه دقل مدق جبلان هيرشبل هي كونفر قلبت السقو شجي إن قرشه وها إن ديجا نداسي أي حسيلوني هلان balse waqtigii loo baahnaa in dawladda federaalka ee maamul goboleed gaar ah u dhisto gobolada Sool Sanaag iyo Cayn ay ka gaabsatay waxa uu soo jeediyay Cali Qaliif Galeer in bulshada Sool iyo Sanaag ay isku tashadaan isla markaana ay ka hadlaan ayahooda oo ay hurdada ka kacaan waa sida uu hadalka u dhigay intaasii ayaan ku soo gabagabeynayaa wararkii warbixinada aad ugu cusub tahay daawade gambaleelkii subscribe isla taawo si ay ku soo gaaraan ama aad una qotid badawadaha ugu hore ee helo warbixinadan halkan soo galin hadii saaxiibadeena aad ka mid tahayna waad ku mahadsan tahay daawashada wararkeena macsala